بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي ومرين دعالي إن مانتي وحان هلكان سوغنمي إن آن إن بلشدة صوماليات أي وضع هذا الأيكي يرانايان المقادرات كأما دراج أبيوس كأي أدكشن كأي سوسايد بريفنشن كأما كهورتاق استيلك أرنتا محلوغو تلقالي وعي قلن بلشدة صوماليات ملك ستيجوغان قاسة إن أمد تاغن إن أمد دقن كولومبوس أوهايو إن واحي قيدا een waxa ila jooga oo kala qayb qaadanayo een dad khubara ah oo isugu jira dhaqaatiir culimo iyo waaridiin ay bulshada dad een u qareemo oo activists ah een ujeedadeena guudna waxa weeyaan inaan runtii faahfaahin ka bixino waxa ay yihiin muqaadaraadka een ku tirsanaantooda ama addictionka iyo dhibaatooyinka ay bulshada u geystaan waxa ila jooga دكتور محمد حاشي او دكتور جود او ان كبدن 20 سنه او خبره اولى ارنتان فهمسن ان مقادرات قسوم اسكحده واخو ييرو يديباتو ددكه او غيستو ان سدو كلا waxaa ila jooga شيخ محمد ديني او اسغونا كترسن علمدا ان عامكا اه او اد لو يقانو ادونكا iyo كولومبوس او هايبا iyo safiya tusmo oo ah hooyo een aftahanad curiye een Soomaaliyeed een fanka suugaanta taariikhda waxyaabo badan looga dambeeyo deewaaridna oo arintan dadka ay een si fiican u fahansan sida bulshada u taabatay anigana magacayga waxa leeyahay Mariin Ducaale waxaan la shaqeeyaa een hay'ad bulshada u adeegta oo la yiraahdo Global Health Education and Development een oo insha Allah halkaan idinku soo bandhigaysa arintan hadda waxaan rabaa marka inaan isweydiino arimaha ay ugu horeeyaan een muxuu yahay een mental muxuu yahay drug addiction ama suicide prevention ama ka hortaga een muqaadaraadka ku tirsanaantooda iyo isdilka een iyo sidee looga hortagaa xaaladda guud maxay tahay wadanka dhan Soomaalida seeb u saameeya marka qodobadaas kala duwan een sideebo ugu xiran yahay caafimaadka dhimirka iyo asagu sidee isugu xiran yihiin qodobadaas oo dhan marka ayaan mar qodob dul istaagi doona insha Allah waxaan noo bilaabay oo hadda aan ku soo dhaweynaya dhaqtar Maxamed Haashi oo naga siin doona faahfaahin guud. Bismillaahirrahmaaniraahiim. Magacaygu waa Maxamed Haashi, Maxamed Jaama Haashi. een Maryam baa ka hadashay arrinta maanta aan isugu nimid laakiin waxyaab badan oo ay sheegtay een maanta waxaan u maleynayaa inaan loo fadhiin anigu een dhaqtar guud baan ahay muqaadaraadka kama shaqeeyo laakiin asa dhaqtar kasta waxbuu ka yaqaanaa waana la kulmaa dad isticmaala waana kala taliya marka waxaan rabaa inaan si guud uga hadlo een maskaxda iyo muqaadaraadka waxaan rabaa masuul ruux oo maskaxda inaad la wadaago inaan xogaa faahfaahin ka bixino addictionka waxa uu yahay iyo suu saameeyo maskaxda een waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay wax ka sheego noocyada daraagyada ee la isticmaalo een kala duwanaanshahooda iyo dhibaha ay keenaan een waxaan ku hormarayaa xogaa inaan intuso een masuul ku saabsan maskaxda halkaas waxa weeyaan maskaxdi qofka een maskaxdu waa xubin aad muhiim ugu ah jirka waxaan booran karaa waxbinta ugu muhiimsan jirkeena waa meesha Ilaahay ugu talagalay in laga hago qofka een waa meesha sahasha inaad hadashid socotid fikirtid go'aan gaartid iyo wixii lamida waxa soo dhan een culayskeedu qiyaastii waa 3.3 pound oo u dhiganta 1.5 kilogram ayadoo inta leeg jirkana ka ah miisaan ahaan 2% ay hadana maskaxdu waxay isticmaashaa 20% energy-ga maalin walba jirku u baahan yahay 20% laakiin 2% waa 200% waxay ka tahay culayska jirkeena laakiin energy-ga iyo tamarta isticmaasho waa 200% marka waxaad garan kartaa hawsha muhiimka ah ee jirka u qabanayso een waxyaabaha ay qabato hadda waxa hadda halkaan ku soo koobi karo maaha waa iska dulmar weeyaan laakiinse waa barta laga hago jirka saan u dhahanay waa barta maxaan dhahaa waa barta laga hago jirkeena oo dhan fariimaha ay u dirtaa waa ka jawaabtaa fariimaha banaanka uga yimaada
analysis bay ku sameysaa ka bacdina waxay u celisaa meeshii ay ka yimaadeen si kala hadaan u dhaho waxa weeyaan in waa meesha laga hago hawlaha jirkeena ka socda maskaxdu marka waxay heshaa fariimo ka imaanaya banaanka jirkeena intiisa kale iyo environment kan ugu xeeran way analyze gareysaa ka bacdina jawaab bay ku celisaa jirkii oo ay tirahdaas ula falgala in sawirka ku xiga hadaan fiirino waxaan arkaynaa maskaxda qaybaheeda maskaxdu waxay ka hooseysaa saad arkaysaanba qolofta kore ee madaxa qaybtaas ugu koreysa oo xigta qolofta waxaa la yidhaahdaa cortex brain cortex waana qaybta ugu weyn qaybtan hoose waxaa la yidhaahaa cerebrum qayb dhexe oo halkaana waxaa la yidhaahdaa brainstem ka bacdi wuxuu isku sii xiraa maskaxda iyo xangullaha spinal cordka dhinaca kale masawirka ah wuxuu ku tusayaa qaybta kore ee brain corticska qaybaheeda frontal lobe waa midkaas qaybta hore ee madaxa ah wejigaaga wejiguna waa meesha ugu muhiimsan waxaa ku jira decision makingkii go'aan qaadashadii xalintii waxyaabihii loo baahnaa waxaa ku jira ma aragtay waxyaaba fara badan oo muhiim u ah qofka waa meesha laga hago qofkaan dhihi karaa qaybtan kore oo dusha waxaa la yidhahaa parietal lobe qaybtan gadaale waxaa la yidhahaa occipital lobe waxyaabaha ay kala qabtaana gadaal baan idinku tusi doonaa qaybtan geeska ahna oo cagaarkaan waxaa la yidhahaa temporal lobe meesha ka hooseysana waxaa weeyaan cerebellumkii sawirkan xiga wuxuu ku tusayaa maskaxda haddii laba aan u qaybino right and left dhinaca midig iyo dhinaca bidix iyo howlaha ay kala qabtaan dhinaca bidix ee maskaxda waxaad arkaysaa inay tahay meesha maaragtay go'aamada muhiimka laga gaarayo decision makingkii iyo go'aan qaadashadii qofka iyo sidii wax loo xalin lahaayo waxaa kaloo ku jira logicgii waxaanu logic ma yihiin waxaanu maangal ma yihiin mise ma aha meeshii go'aankeeda aad ka qaadan lahayd waxaa kaloo ka muuqda language-ka meesha luqadda qofka marka uu baranahayo iyo luqadda soo isticmaalahayo luqadaha uu baranahayo meesha laga maamulo halkaas sayniska imaadka meesha laga maamulo dhinaca bidix weeyaan dhinaca midig holistic thought fikrada guud creativity-ga artist-ka iyo muusiga dhinaca midig weeye meesha maaragtay badanaa qofka badanaa dadka ku fiican artist-ka iyo muusiga iyo dhinacan midig yaa aada moodaa inay hawlahooda u xoog badan yihiin meesha dadka sayniska imaad ku fiicanna dhinaca bidix markaan ka gudubno waxaan kaloo intusahaya masawir sheegahaya qayb walba oo maskaxda ahi waxa ay qaabilsan tahay frontal lobe-ka oo aan dhahaya haddaa waa meesha laga gaarahayo go'aanada waa midkaas aad arkaysaan ah fudda hore wejiga iyo intaa ka dambaysa waa meesha planning-kii qofka uu ka samaynahayo qorshaha uu ka samaynahayo go'aanka uu ka gaarahayo go'aankii uu gaaro haddana maaragtay xalka uu ka gaarahayo wixii uu go'aansado uu ku dhaqaaqahayo meesha uu maaragtay ka go'aansan lahaa frontal lobe-ku usually waxaa la yidhaahdaa koritaankoodu waa socdaa inta weli la yaryahay adolescentiga ama barbaarka inta barbaarta la yahay waa socdaa ilaa 25 sano laga gaaro marka qofku isagoo yar hadduu drug bilaabo frontal lobe-kii qaybtii go'aan qaadashada iyo xalintii iyo fikirkii faraha maaragtay muhiimka ahaa iyo qofka dabeecaddiisii iyo personality-ga ay ku jirtay haddii maaragtay daraag uu bilaabo isagoo yar dhaawac baa gaarahay qaybtaasi qayb muhiima weeyaan dhaawac hadduu gaarana waxaa dhacaysa qofkaasi hadhow in sidii la rabay uusan u fakirin oo fakirkiisu uu noqdo maaragtay mid sidii la rabay aan ahayn oo go'aan aan qaadan karin go'aan maangal aan qaadan karinin marka qaybtaas waa muhiim weeyaan ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay waa midda ilaahay uu yiri maaragtay waxaan qabanaynaa fooda markii suuratu iqra waa meeshaas fooda meesha fikirka u dhan iyo akhbaarta maaragtay muhiimka ay ku jiraan qaybtan hoose waxaa la yidhahdaa temporal lobe wuxuu qaabilsan yahay xasuusta iyo fahamka hadallada waa qaybtan hoose hadda maskaxdii labaan u qaybin qaybna dhinacaan bay noqonaysaa qaybna dhinacaan marka hal dhinacba hadda lagu tusaya parietal lobe-ka oo ah midkan dusha ah dareenka perception-ka wixii aad dareentay in aad sense u samaysay inaad fahamtid waxay yihiin
iyo adduunka inaad fahamtid su maaragtay left iyo right qaybaha uu sayu kala yihiin xisa arithmetica spellingka hadalka qaybtan ugu dambeysa waxa la yiraahdaa occipital lobe waana meesha araga laga maamulo ilaahay amarkiis indhahan waxay ku yaalaan halka hore laakiin araga waxa laga maamulaa qaybta gadaale oo maskaxda kor waxa ku yaala brain corticska dhaqdhaqaaqa iyo qaabilsan dareenka ee sawirka ka horeeyna waa sidoo kale intaas oo kale uu sharxaya frontal lobe ka waxyaabaha ay qabato temporal lobe ka san soo sheegay frontal lobe ka wuxuu muhiim u yahay problem solving ka xalinta mushkiladka ee fikirka wixii logic-ka qofka inuu ka hadlo waxaas oo muhiim u aha markaan ka gudubno intaas maskaxda waxaa ku jira more than 86 billion neurons kan waxa weeyaan unug maskaxeed unuga ka badan 86 billion mararka qaar koodna la yiraahdo 100 billion bay gaaraan oo neurons ah ku jira oo nerveyal ah unugyadaasi marka fariimaha ayaga ayaa markii barnaanka ka yimaadaan qabanahay ayaguna way isu gudbinayaan een analysis bay ku sameeynaayeen waxa barnaanka ka yimaaday fariintii ayadoo jawaabaha ay waxay ku celinayaan een meesha ay ka timid marka halkaas waxa weeyaan waa meeshi unuga een ahay nukliyihi ama maaragtay buuda ahayd waa meeshi warshada unuga markii la sameeyo een waxaabi loo baahnaa oo fariinta gudbinahay oo la yiraahdo neurotransmitteriska waxay marayaan halkaas axon baa la yiraahdaa halkaas fariinta waxay uga gudbaysaa unug kale synapses baa la yiraahdaa meeshaas iyadoo xogaa ballaaran baa intu sahayaa kan waa nerve cell nerve-ki fariin buu soo dirayaa waxa wada neurotransmitteris oo ah maaragtay waxyaabahaas aad arkaysaan dhibcahaasa waxaa lagu sii deynayaa information-kaas space-ka u dhexeeya labada neuron halkana waa nerve kale kabacdina waxay ku dhagahayaan receptors baa la yiraahdo oo qabanaya information kabacdina information-ka saas u midka ugu gudbaya een hadhow waxyaabahan rabaa inaan tusaan maaragtay hadda meeshaan idin sii uga sii hadlayna halkan waa masuur kale oo maskaxdi weynaysa iyadoo lagu fiiriyay maaragtay nerveyaashi sidii wires ay suuq qabsanayaan lagu tusaayo waa la mid taasuna marka een hadii aan u soo gudagalo maskaxda iyo maandooriyaha maskaxdu waxay leedahay een waxa jira brain reward circuit waxay leedahay meel u qaabilsan maskaxda in wax markaad aragtid ama cuntid wax fiican ama aad ka heshid meel abaal waxaan af Soomaali ku fasiri karaa xarunta ama mareegta abaal marinta ee maskaxda waxaas inay wax fiican ahaayeen maskaxda waxba u sheegaya markaas aad leedahay wixii fiicnaa ku celi oo samee ama ma aragtay meeshii fiicnaa tag waxaan rabaa inaan taas xogaa idin ka tuso maskaxdi waa tan ayadoo haddana ma aragtay aan qayb ka soo qaadanay sawirkaani u fiirso markii hadda waxaan fadhinaa meel makhaayada bilowtaan cad xalwa ah hadii inta aad soo qaadatid aad cuntid oo aad ka heshid cadka xalwada ah maskaxdu waxay soo diinaysaa chemicals dopamine la yiraahdo neurotransmitter dopamine-ti marka waxay aadaysaa dhowr meelood oo maskaxda meelaha ay aadi doonto u kala fiirsada waxaa soo deynahaya VTA area la yiraahdo ventral tegmental area VTA-da markay soo deysa dopamine-ti waxay aadaysaa amygdala qayb la yiraahdo amygdaladu waxay qaabilsan tahay emotion-ka wixii aad cuntay inay macaanayeen inay fiican yihiin inaad ka heshay ayay maaratay ay sheegaysaa waxa kale oo maaratay dopamine-ti aadaysaa hippocampus qayb la yiraahdo oo maskaxda u qaabilsan xasuusta memory formation-ka u qaabilsan tahay marka wixii haday macaanayeen hippocampus-ku wuxuu leeyahay cadka xalwada ah waa fiicnaa in marka leena lagu celiyaan rabnaa amygdaladana emotion-ki inaad ka heshay iyo wixii bay sheegaysaa waxa kale oo aadaysaa dopamine-ti qayb la yiraahdo nucleus accumbens oo ayaduna qaabilsan dhaqdhaqaaqi wixii inaad soo qaadatid oo aad ku ceshatid oo aad u dhaqaaqdid yaa ayadu qaabilsan tahay marka ugu dambeysana waxay tagaysaa qaybtan la yiraahdo prefrontal cortex-ka qaybtaasu ayadu waxay qaabilsan tahay go'aan qaadashada
وحي ما سمايا مدايا غيبتي غوان كذا قادن لهيد ويان مركا دراغيس كلا استعمالها يو انت بدن ان بدن وكميده وحي هاي تشاكو سمايا اما اي افضبتان سيركويت كاس دراغي وحي كين هيان ان دوبامين بدن لسود دايو او نورو ترسميتر كي مركي لسود دايو dopamintaas markii la soo daayo oo ay amygdalada maartay waxa loo sheegayaa waxaas wax fiican inay ahaayeen daraagiska badanaa dadku waxay u qaadan hayaan inay ka helaan euphoria happiness farabadan inay ka helaan inay farxad badan ka helaan ee daraagiska u qaadan hayaan inay ka helaan maaragtay inay isku dhaafsiyaan een mashaakilaad jira ama han noqoto maaratay shaqadooda ama han noqoto inay maaratay farxad ka helaan bay isku u qaadan hayaan soomaa waxyaabaha u qaadan hayaan ugu badan marka dopamine taas iyo circuit kaani wuxuu siinayaa qofkii inuu helo wixii uu rabay oo ahayd farxadda waa si kala saarsari doona dragiska noocyada kala duwan iyo waxyaabaha laga helo laakiin circuit kan ama maaratay mareegtan afarta wax ka kooban weey meesha ay taagan badanaa daraagisku oo ay badiyaan dopamine tii aadiga loo soo saari jiray hada adiga markaa xaalada cunaysay in yar baa la soo deynayaa laakiin daraag markaa qaadatid in farab badan oo dopamine ah la soo deynaya xasuus ba u samaysmaysa ina waa ka helay buu leeyahay oo farxad badan baan ka helay markaas qofkii inuu ku noqnoqdo xasuustii uu ka dareemay waxaas ayaa ma aragtay circuitkan uu keenay ama mareegtan ay sabab u noqotaa ina hadii aan ka gudubno waxaan rabaa dragiska dhowr ka nooc oo dragiska hal la isticmaalo dhowr nooc ma aha laakiin dhowr qaybood inaan u qaybino waxay noqon karaan dragis la yiraahdo depressants oo qofka down ka dhigaya qofka dejinaya kuwan dadka dejinaya qofka dejinaya waxay badanaaba keenaan in farriimihii u kala gooshahay maskaxda iyo jirka ay gaabiyaan farriintii waa gaabanaysa farriintii way gaabinahay midna gacantaydan hadaan halkan saaro meeshaan inay kulushahay inay qabowdahay iyo waxay tahay oo dhan farriin ahba waxa loo gudbinayaa maskaxdi maskaxdi marka analysis bay ku sameeyaysaa meesha gacanta aan saaray haddii meeshii kulushahay ama dib loo malaynayo inay ka iimaaneyso farriin degdeg ah loo soo dirayo waxa la ka qaad balay yaa hadii ay caadi tahayna iska meeshaad ha ku taalaalay marka dadka isticmaala depressantiga ama kuwa dejiyayaasha farriintaas waa ka soo daahaysa marka hore idirana waa daahaysa marka dambana maartay soo noqotana waa daahaysa marka waxa laga yaabaa qofkii asagoo gacantiisa dab saaray inuu dabka isaga haysto dejiyayaashu marka ay gaabiyaan farriimihii waxa ku dhacaya qofkii waxa hoos u dhacaya concentration kiisi iyo coordination kiisi waxa hoos u dhacaya in maaratay feejignaan uu yeesho oo uu la socdo waxa maaratay socda environmentiga ku xeeran inuu go'aan ka gaaro degdeg go'aan ma gaari karo iyo coordination kii oo ah jirkiisi inuu wada shaqeeyo asna gaabis buu noqonayaa dejiyayaasha kuwa dejiya oo depressiga waxaa ka mid ah alcoholka waxaa ka mid ah opioidka kuwa la yiraahdo opioidku laba nooc baan u kala qaadaynaa oo ah kuwa prescription ah oo dhakhaatiirtu ay u qoraan qofkii markii maaragtay xanuun saa'ida tan qof baa qalliin lagu sameeyay ama qof baa jabay daawooyinkan caadiga ah ibuprofenka iyo Tylenolka wax ka tarimayaan marka waxaa loo qorayaa dejiyayaalku waxaa loo qorayaa kuwan maaragtay opioidka oo ay ka mid yihiin oxycontin morphine codeine vicodine kuwaas marka qofka marka dhakhtarku soo qoro wuxuu yiraahdaa hadii xanuun saa'ida uu ku hayo qaado hadaan xanuunka hayna taabanin waxaa dhacda dadka qaar xanuunka ku badan oo iska isticmaalayaan abaar bay wadahayaan way jirkii baa la qabsanahay marka jirku wuxuu ka helayaa xanuunka inuu ilowsiiyo laakiin haddana waxay qofkii wuxuu ka helayaa relaxation inuu maaragtay iska yaa relax iska noqdo calm iska noqdo ina waxyaabaha ka dhacaya maaragtay agaarkiisana uusan dan ka gelin asagoo maaragtay niyadiisa farxad yaa uu iska helo marka opioidkaas prescription ka waa kamid dejiyayaasha waxa kale oo kamid ah opioid nooc ah oo aan prescription ahayn oo banaanka laga gato heroin mid la yiraahdo khatar ah oo la isaga duro xididada inta badan heroin waa opioid ayadana qofkii waxay siinaysaa waxay gaabinaysaa farriimihii maskaxda uu kala gooshahay relaxation happiness calm qofkii waa dejinaysaa
marka waxa kale oo kamida ayadana mid kale oo leeyahay fentanyl oo ah maarte synthetic heroin ah oo idan ka xog badan synthetic opioid ah waxa kale oo soo galaya kuwan benzodiazepine dawayn la yiraahdo oo ay kamid yihiin valium ka iyo xanax ka iyo ina kuwaas oo loo isticmaalo in maarte qofka hurdo uu ka helo ama maarte anxiety ga lagu yareeyo hadii marka een daawooyinkan maxaa la yiraahdaa drugs-kan ama daawooyinkan dejiyayaasha ama depressant-ka in badan qofka uu qaato waxa ku dhacaya macnaheedu haduu aad u badsado oo xadi ka badan intii loogu talagalay uu qaato waxaan u la jeedaa hadii uu overdose isku sameeyo maxaa ku dhacaya haduu overdose isku sameeyo waxa ku dhacaya een depressant-ka waxa ku dhacaya in hurdo saaida qofkii uu yeesho hurdo saaida uu yeesho hurdadii uu ka kicwaayo in ma aragtay la labo iyo matag uu yeesho waxa kale oo ku dhici kara miyir beel ilaa dhimasho overdose markuu isku sameeyo heroin haduu qaato ama ma aragtay vicodin ama oxycontin intii in xaddaaf haduu qaato ayaa ku dhici kara hadii laakiin uu qaato number yar xaddi yar haduu qaato relaxation asagii oo dhan wuxuu iska noqonayaa dabacsanaan iyo meel buu iska jiifahayaa interestna ma siinahayo adduunka intiisii kale ka gudub nooca labaad oo drugs-ka ah waxaa la yiraahdaa stimulants qofkii way kicinahayaan stimulants-ku marka opposite waxay u yihiin depressant-iyo fariimihii maskaxda u imaanahayay iyo kuwa diraysay yaa degdeg noqonahaya fariintii degdeg bay u imaanaysaa analysis waa degdeg loogu sameynayaa degdeg baa loogu celinayaa jawaab marka waa dadajiyaal wax walba dadajinayaan marka ayagu waxaaba ay keenaan waxa ugu badan qofkii garaaci wadnaha badan haya dhiiggi pressure-kii dhiiggu waa badan haya temperature-kii jirka heerkulkii jirkuna waa badan haya qofkii hurdo la'aan baa ku dhacaysa qofkii maaragtay agitated buu noqonayaa qof iska xanaaqsan buu ahaanayaa cidii loo la hadashaba inuu maaragtay war xun ku yiraahdo ama dharbaxu kaga soo qaada dhici karaysa appetite kana way suppress kareeyaan appetite kana hoos bay u dhigaan oo qofkii cunto macunahayo oo wuxuu noqonayaa maaragtay qof miisaan badan lumiya kuwan waxaa ka mid ah kokeyntu dhibaatooyin aad u fara badan intaa ka badan bay leedahay heart attack bay keeni kartaa wadnaha ayay istaajin kartaa maxaa yeelay waxay badinaysaa garaaci wadnaha waxay badinaysaa blood pressure-kii badinaysaa waxay kaloo maaragtay constriction ku keentaa xididdadii wadnaha iyo xididdada jirka ee qaarkood waxay ka dhigaysaa way xiraysaa markaasaa heart attack ku dhici kara waxaa kaloo ka mid ah kuwan maaragtay stimulant-iga ama kiciyaasha waxaa kaloo ka mid ah laakiin waa ka khafiifsan yihiin waxaa ka mid ah nicotine-ta sigaarka waxaa ka mid ah iyadana maaragtay caffeine-ta way iska khafiifsan yihiin waxaa iyagana maaragtay kiciyaal ah daawooyinkan loo qaato ADHD-ga dadka maaragtay qaba ama ADD-ga oo ay ka mid yihiin Ritalin-ka iyo Adderall-ka ayaguna waa maaragtay kiciyaal kiciyaashu marka qofka muddo gaaban baa waxay siinayaan awood saaida kalsooni badan energy fara badan gurigan hadaa tiraahda keliga maartay rar uu rarahay qofkii xoog badan buu dareemahayaa fahamkii qofka badan haya muddo gaaban intay jirkiisa ku jirto waa markuu in qaato maaragtay xaddi yar laakiin xaddi badan haduu qaato qofkii waxaa ku dhacaya maaragtay anxiety walwal iyo walbahar baa ku dhacaya panic attack waxaa ku dhici kara seizure baa qofkii ku dhici kara haduu xaddi badan qaato waxaa kaloo ku dhici kara paranoia waxa weeyaan qofkii Soomaalida boofis waxa uu yaqaanaa waa lay daba jooga haduu daawadaan uu ilaa mar uba qaata qofkaani dad baa raadinaya waxaasa la iga rabaa anigii wax aan maangal lahayn buu sheegayaa oo dhib baa lagu hayaa qoladaas waxa inaysa paranoia haddii xaddi badan uu qaato noocaasna waxaa la yiraahdaa stimulant nooca waxaa jira la yiraahdo hallucinogenes oo qofkii maaragtay wax ka bedela aragtidii qofka wax ka bedelahay yeesu wax u fahmahayay wuxuu bedelahay hallucinogenes-ku waxay bedelaan qofkii araggiisii iyo maqalkiisii iyo dhadhankiisii hortiisa wax ka bedelahayaan qofkii marka waxaanaan arkaynin dadka la jooga waxaysan arkaynin yaa maaragtay uu leeyahay soo ma aragtaan wax meelaha marmarahaya ama wuxuu maqlahaya waxaan la maqlaynin
marka waxa jiraa visual hallucinations wax liiraada ama auditory hallucination ayaguna ma aragtay qofka fikirkiisa dhan way isbedelahay si kal wax uga fakaraya een hallucinations ka marka hadii xad yar qofku qaato waxay keen karaan jahawareer iyo isku darsan iyo kaboobiyo iyo dizziness qofkii marka wax yar qaato asigoo dhan way isku darsamaya waa jahawareer haya wuxuu noqonayaa dizzy inuu dhac ka baqaya markuu socdo een hadii xadi aad u badan u qaatana oo overdose isku sameeyana waxa ku badanahay walwalka iyo walbahaarka wadnaha garaacisa aad u badanahay paranoia buufiski aan hada sheegaynaayo kala weelanahay aggressive buu noqonahay iyo qof dagaal mar walba ku jira ayuu noqonahay hadii uu qaato kuwan waxa kamida een PCP mid la yiraahdo waxa kale oo kamida magic mushroom la yiraahdo LSD een ayaguna waa daroweyn aad u xun weeyaan waxa kale oo jiri kara kuwa inhalants la yiraahdo sanka laga nuugo ama afka laga jiido kuwa marna loogu talagalay dadku inay qaataan ma waxa kamida ma aragtay rinjiga kimikada lagu khafiifiyo ya pain thinnerka oo kale dad baan intay soo qaataan jiidahay ama nuugahay si ay u noqdaan high si ay uga helaan maaragtay happiness uga helaan waxa kale oo kamida maaragtay nail polish removal markii cidiyaha gabdho rinjiga ay marsadaan kuwa maaragtay in la isaga fujiyo kimikada la isaga fujiyo ayda laftigeeda high bay ka dhigaysa laughing gas mid la yiraahdo kamida een kuwaas marna qofka looguma tagin dhibaatooyin badan bay keenin karaan ayaguna een hadaan inta ka gudbo saddexdaas nooc ama afartaan nooc drug aan isugu soo aruurinay si degdeg ah waxaan rabaa drug addiction macnihiisu wuxuu yahay inaan wax yar taabto drug addiction ku waxa weeyaan waa cudur maskaxeed chronica mararka qaar koodna noqon kara addiction madaxa maskaxda iyo jirka ba ah laakiin inta badan cudur maskaxeed chronica kaasoo ku dhaca dadka isticmaala maandooriyaha waxaana dhacda qofka mukhaadaraadka isticmaalaya inuu sii wado isticmaalka mukhaadaraadka asagoo og dhibaatadooda maal iyo caafimaad dhibta ay u geysanayso caafimaad ahaan iyo maal ahaan asagoo qofkii ayuu sii wadahayaa maxaa yeelay ma joojin karo oo sawirkii hadaan intu sahayo maskaxda ahaa maskaxdiisii ya waxay leedahay waad u baahan tahay wax fiican buu ahaa aan ku noqono ya ma joojin karo qofkii marka waa cudur chroniga oo u baahan in loola tacaalo sida ma aragtay in dadka sukorta looga daweeyo ama dhiigkarka ama cudurada wadnaha cuduradaas chroniga sida loo daweeyo oo kale in loola tacaalo oo loo arko qofkii qof uu ku dhacay cudur chroniga oo u baahan in la caawiyo maaha ma aragtay qof moralitygiisii kaliya hoos u dhacdo dadkii ka hooseeyay laakiin waa qof u baahan in laga soo saaro ceelka uu ku dhacay oo u baahan daawo marka taasuna waa drug addictionka waxaan ku qeexay hadii aan ma aragtay ku soo gabagabeeyo dadka badanaaba drug isticmaala markii ay damcaan inay iska daayaan hadii aysan helin gacan qabasho ama daawo ama hadaysan helinin waxa dhacaysa asiga iskama dayn karo herointa oo kale markuu qaato ama opioidka qofkii inta ay ku jirtana qofkii waa high waa relax wuxuu dareemayaa happiness wax kala dan kama laha markay ka baxdo withdrawal wax la yiraahdo yaa yuu yeelanayaa oo calaamado ayaguna ka dhib badan oo ku dadajinaya inuu drug soo qaato ayaa ku dhacaya waxaa kamid ah herointa oo kale ama maarta opioidka withdrawal symptomskiisa waxaa kamid ah qofkii restlessness inuu dareema ma fariisan karo maskaxdiisu ma deganaanayso in asagoo dhan wuxuu ku jirayaa bahalkii waxaa kale uu dareemayaa xanuun muruqyaha iyo lafaha ah waxaa kale oo dareemi karaa qofkaasi hurda la'aan wuxuu dareemahaya waxaa ku dhacaya shuban iyo matag dehydration baa ku dhacaya wuxuu u baahanayaa maaragtay mararka qaarkood in isbitaal la seexiyo maaragtay IV la siiyo marka waa cudur dhibtiisa leh laftigiisa withdrawalku markii aad ay jirkiisa ka baxdo wuxuu u baahanayaa daawadii degdeg inuu u gaaro si uu maaragtay relaxationkii iyo happinesskii ugu noqdo ugu dambeyn drug addiction daawo ma leeyahay
drug addiction ku dawo waleeyahay dawo ma jirta cure ah oo inta la siiyo qofkii nabad ay leeyahay halkaan ma aratay waxa kugu dhacay ma aratay bronchita kugu dhacday antibiotic baa lagu qoray ama pneumonia tambar marka dhameysa hore iska tagma drug addiction ka waa la maintain gareya dawooyin loo qaato horta laba nooc baa loo daweeyaa nooc waxa weeyaan psychotherapy qofkii in la taliyo la mashquuliyo dhibaateeda loo sheego ya culumada iyo psychologist iyo dadka qaabilsan inay kala taliyaan dhibaateedii oo qofkii mar walba maartay la xasuusiyo dhibta ay leedahay in taas waa mid koowaad oo ugu muhiimsan dad badan baana ku caafimaada qofkii intaas maartay aan ku caafimaadin daweyn waxa jira in hadda heroin ta dadka qaato oo kale methadone dawo la yiraahdo la siiyaa oo si joogto ah ay u qaadanayaan sanado ya dibti maaragtay heroin tan ay meesha ka baxayso methadone tan uu qaadanayo ama maaragtay waxa jira mid la yiraahdo Parkinson dadka qaata daawooyinkan maaragtay xanuunka opioid ka iyo tramadol ka iyo ayda laftigeedana daawo la siiyo Parkinson la yiraahdo si joogto ah u qaadanayo intii muddo ayaa jirta marka waxa jira in Maryam Basii sheeg doontaan malaynaya in drug addiction treatment xaruma la yiraahdo oo lagu daweeyo maaragtay dadka ku dhaawacmadradan runtii in cudurkaani ama drug addiction ku waa jira gobolkeena Ohio iyo gobolada kale ee Mareykanka dad badan ba u dhinta wadankan Mareykanka iyo adduunka intiisa kalaba in Soomaalida inuu ma aha inaan maaragtay ismoodsiino aan dhahno anaga nuguma dhacay waa cudur ku dhaca dadka aan maaragtay ahayn waa jiri karaan dad qaba oo anaga marka waxay u baahan yihiin kaalmo waxay u baahan yihiin maaragtay in laga soo saaro ceelkaas dadku ay ku dhaceen hadii kale dad badan baa u dhimanahay waxa kale oo uu heliya dhibaatooyinka cuduradan drug addictionka in qofka bilowtaan isticmaala heroin oo kale oo isku dura in oo needle clasher grain hayo baashi isku diray inuu la shargareeyo dad kale dadkaas cudurada ay qabaan uu la wadaagayo irbada la isku durahayo waxa laga yaabaa dadkaas inuu qabi karo HIV inuu qabi karo in maaragtay hepatitis B or hepatitis C inuu qabi karo marka hadii laba qof oo midna uu jiran yahay midna uu san jiraneyn ay wadaagaan irbadii waxay isku gudbinayaan cudurki marka dad badan baa saa waxa ugu gudba cuduradan HIV iyo hepatitis C iyo hepatitis B mana uga marku isticmaalay mana iska qaban karo qofkii oo xaraaradii daroogada haysa waa la isticmaalaya meesha ay iska durahayaan laftigeeda clean ma aha waxa ku dhici kara maaragtay infection site case ka dirayeen waxa kale oo geli kara bakteeriya galeysa jirkiisa marar badan waxa dhacda maaragtay in dhiig bakteeriya ay raacdo septicemia wax la yiraahdo oo markaasna infection guud uu ku dhaco jirkiisa marka waxa kale oo arkaysa dadka isticmaala kuwa sanka laga qaato sankii oo dalooshamay ee say baasha u jiidayeen labadii dul oo sanka isu dalooshantay ee arkaysa waxa kale oo daweynka daraawiska dadka qaata maandooriyaha ku dhaca dhibaato ah in ay maaratay dhibka soo gaarto familygoodi dhibka kasoo gaarto saaxiibadoodi shaqadoodi ilaa qofkii marna wuxuu ku mashquulsan yahay inuu helo dragi asagoo maaragtay ku raadinaya xoog iyo xeelto ka helaba ama soo xado ama maaragtay xeelaha ku keeno marna waa jiifa shaqadii waa luminaya reerka waa luminaya asxaabti waa luminaya marka in badan oo kamid ah daroogayinkan ayaguna waxay keenin karaan qofkii inuu noqdo homeless dadka laftigood waxay u baahan yihiin gacan qabasho in laga soo saaro dhalinyaradeena in looga dego looga digo maxaa yeelay dhalinyarada wali maskaxdoodu waa koraysa frontal lobe ka wali waa koraya meeshii laga gaari lahaa go'aanka decision making key area da maskaxda wali waa koraysa marka hadii aan maaratay marka yiriin haday bilaabaan hadhow adag tahay say uga baxaan marka in loo sameeyo programs ka hortag dragiska iyo dibtiisa waana jiraan kulay iskoolada waa maaragtay waa loogu dhigaa ardayda laakiin anagana as a community waa u baahanahay inaan wax ka iraahno kan iraahno khayr badan Allah ku siiyo dhaqtar Haashi knowledge iyo cilmi aad u tiro badan baan nala wadaagtay haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Sheikh Maxamed Diini oo waxa naga yiraahdo culimada roolkooda iyo diiniyan ba waxa uu yahay addiction ku iyo sid wax laga qaban karo xagga diinta umaasanta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين إلهها مهدل سبحانه وتعالى نبت قليو نحريس ينرورنها أهات الدشة صوبانه صلى الله عليه وسلم
inaan saaka caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo iyo reyn reyn ku soo toosnay iimaan ilaaha samahad leh fahamka islaamka iyo shariicada mushkil kasta iyo muraarad dalac kasta iyo mashaqo kasta halka loo raadiyo waxa saldhig u ah fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun qadiyada marka laga hadlaayo inaad u raadiso dad ku takhasusay rag iyo dumarba meel walba joogan macluumaadka aad ka aruursatana marka si wanaagsan oo jirka iyo rabbi baraha la galiya aad marka u dabaqdo marka waanooyin guud ahaaneed oon wada naqaano umaan isku culinaynaa laana diinta islaamku waa wax nolosha xayaatada insaanka oo dhan dhinac walba isku dayda inay kabto oo wada wanaagsan iyo wadiiqo aad u fiican ay ku hagto tan koobaad jirka maskaxda qalbiga maaragtay meel walba jirka ka mid ah waa amaano ilaahay u noo dhiibtay waa sababta keenta qofi markuu geeriyoodo in aan isku nirahno inna lillahi ma akhada ilaaha iskala wuxuu qaatay walahu ma acta marka horena isagaa ku siiyey wax adigu aadan lacag kala bixin wa in wa kulla shay'in indahu bi ajali musamma wax walba maalin bilowda oon ilaahay ka ahayn ilaahay bilow ma leh maalin unbay dhamaadaan waqti ilaahay ugu talagalay dhamaadaan jirku marka amaanadaas uu ka mid yahay ilaaha iska leh in la xifdiyo caafimaadka jirka farxadda jirka nadaafadda jirka arxanka iyo naxariiska jirka calaaqaadka ehelka iyo hooyo iyo aabe iyo dad wada dhashay iyo asxaab iyo muslimiin iyo ummad iyo insaan intuba jiran jirooyinka kala sarreeya waa waajibaad diini ah wax walba oo jirka lagu wanaajiyo maskax iyo qalbi iyo wadno iyo lug iyo gacan waxay rabtaa in noqoto ana hadii wada wanaagsan loo maro ilaahay waxa uu qofka bani aadamka qofka muuminka ah dabcan ku siisiya ajir midalan in kubad la ciyaaro xaraan ma aha wax aad iyo iska mubaax laakiin se hadii kubaddi ay ku seejisay waajibaadkii diiniga ahaa iyo kuwii qoyska iyo kuwii waalidka iyo kuwii kalaba dabcan aday markaa xaraam ku noqotaa laakiin se asalku wali waa wax banaan kubadan la ciyaaro moqtaa ana ciyaari kara ada ciyaari kara illa iyo inta aysan ka gudbin xadkii loogu talagalay oo ah inaysan ku seejin waajibaadkii ilaahay kugu lahaa ama bulshada iyo reerkaaga iyo adiga baad isku lahayd markaasi guud ahaaneed amaanadan ilaahay noo dhiibtay in aan xifdino waa waajibna wada saaran noloshuna waa maalin wanaag iyo mashxarad iyo maalin muraarad dilaac haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabi lahaa meel qof walba wax walba oo wanaagsan iyo samaha un uu sameeyo jannadu nagu hayn lahaa macnaha nolosha iyo adduunyadaaba ah maalinna inaad wanaajiso ood haleesho maalinna inay si unkaa noqoto dadka mukhaadaraadka iyo addictionka iyo dilka iyo jirriimooyin kasta oo bini aadamka uu sameeyo maalintii nabi aadam calayhi salaam ilaa iyo maalinta qofka u dambeeya adduunkan uu ka tago sidaas u socon doonana waa sunna rabbaani ah oo xag alle ka timid sunnada sunan alxayaa sunnada noloshaana saas ah in dadaal laga daba wado si kastoo loo ogyahay in adduunka uusan gaarin heer boqolkiiba boqol dadku ay wada wanaagsanaan doonaan dadku aysan qof wax kaxda uusan jiri doonin qof dila uusan jiri doonin qof hadal ku dhibaateeya iyo wax ka badanba uusan jiri doonin iyadoo taal la ogyahay ayaa haddana waxa ilaahay uu nagu booriyaa in dadaalkaana aan ka daba wadno oo maalinna aynoo hagaagto maalinna aan asiibno maalinna aan seegno waana mas'alada keenaysa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa amaa man taga wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya almaawa qofka xadgudba nooc walbay noqoto yani jirkaaga markaad ku xadgudubto waa dawa xadgudub jirka amaanada ilaahay uu ku dhiibtaad ku xadgudubta qofka adduunka iyo wax alloo kula macaan adduunka keliya doorta ilaa waxyaalo badan oo ila macaan oon jeclaan lahaa inaan sameeyaa jira oon iska hakiyo intii aan karo karaankayga ah maxaa yeelay waxaan ogahay meel wanaagsan inaysan ii wadin ama allaah ay caragelinayso qofkii saa sameeyo oon ka soo laaban oon ka toobad keenin oon dib uga soo noqon oon ka murugoonin haddii uu wadada ku soo socdo dadyow kalena horey usii qaato ilaaba dee uu ilaah ka dhigto meel xun ayaa u dambeyn adduunyo aakhiraba
وأما من خاف مقام ربه قف كي سكعب صوضة مالن وإيبئ هورستاق دونه ونهن نفس عن الهواء وحكستو معانو دهلي لهيدنا وحقاد أكتاي إن الله أصن كفر حسنين أدب السجع لسه سكستاي وأدكتاي يعني ملائق إنسانكو ملائق معها مالن وادسكعلن مالن ويكولتاي مالن وادخلدي مالن وادسحي حديث كي نبي صلى الله عليه وسلم حوها كل بني آدم خطاء إنسانكو أورن وخلدان وخير الخطائين التوابون ما دام وحلا ودخلدو انت كبر عرق تمالا ونصوت وستوت راد إله توبة انت سأقو ونكسن مركا قفك كبقى استاج الله ومالا هور استاج دونه ونهن نفس عن الهواء مع معاني دلالك استوت ربي لهايدنا اسكد يا انت كران كاقة لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ملايق هلا وضا نقضو عد أرون كرتا مجرته عد مالين تيلا نلاي إلها مالين تي نمتي وداد يوران لبا علمو يعامبا خويو يعاببا مالين والبأسي بيسي وناق يخير كنما أوجر هدى جير لها دون كمال لما جوغ لهين لكن إناد كرانك أد الله رستاقيس يإنتاد إسحني بكرتو إسحين كرتو أد سايس قفك إنتا أون لغا هلا دادال كاسمعون هو دادال كاعو محادعة فإن الجنة هي المأوى إلهي وحقو أول بأذيق كسيونا اللهين وذا العكس وبحن أيو كلية هداد وح وناكسن كسا ميسانا ميلكسي وناكسن أيانكو قينو إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة إلهها كجتي مؤمنين ته نفف كوده جر كوده حوله هذا هدي وحي ونعكسن أو شجع كوس ميان جنة أو بكوس أبا المريبة وحنكوسو جب جبين لها دم بكستو قفك ونفتي س يا الله بأهل يدل يعذو الباب كجله توبد إلهي مر بوانا فرنت إنه لن أيانا the experience يقاس وضا مرنا وسان إريب قف مال أيغا ميشن مجرو عيب ما أها قف إناي مالن سك وحكا نقضان عيب ما أها إناد مخادرات يبلود أتسنو ينكو جرتو وحقون عيب أها إن أد لازمته أن نقارته هير أدو قادته إن لشرب إناي سيدانكو معانتهي قفك إنو دنبابه ووحدعه ووحد طبيعية وحاون دران قفكو إنو كفرحو وكنا قادو كحسل هير ويراهدو سيدان ما بدلي كرو أبد كي سيدان أهان دونا أما با أد بكفان تبدلو تمركي لقالو وكلا درجة بذيهين قف إستقو ما أنت وحسك النقدين أيو قرو يسن تقول لابتا سوو كوال والسن وكوال بهير سنوحي أيو راد إله ويدن بداف قفكي أد حمان تأو قيستين اعتراضا قفك كاس كعقاب درن وقفك الدنبيق وقلي داتك اللقاء يبصده يا سيدان سميي واجي هالكاسان كردعي انت سو وحبان حضي قف كاسان ساكو سميي ودرجة اللبعد درجة السدحاد وقدر انت نقول لي ذاته وقفك وحينا سميي داتكينا اللقاء يبصده كونا فرحسن وكف فرحسن يهابا وحانا سميي والله ما لنتي من ملايين كرتد وحان دريامي انا وحا سميي مركا اما substance abuse هنقطو اما the challenges كلو فربضان وحياة الانسان كمالو والبن لسو درسة هالنقضان ويل كعاسي والد هالنقضو لابا اسقبو سيئون اسكو مارك تقع عندها في هالنقضو قف هاد أبال اوقا الشي بقلال لابا تنسونا صدن سنو مالين تي كليود أبا هنايدنا مال عدكا دقاقة هالنقضو يعني مشقوين كأدون كوا بذيهين مت كستوي النقضو أي كجرت مدن واتان روانوين قود ايان انسينة قف كستا او اي لسو waddadii suno wa furantahay waxaan ku soo gabagabeyn wax kasto dhaca laba un bay ku yimaadaan ko in waxaad galabsatay uu ilaahay si un kaaga dabayimid oo adduunkan aad ku bixinayso intaad aakhiro si ka daran u bixin lahayd labo qof wanaagsan oo naxariis badan oo muxtaram ah oo insaan ah oo xalaal qooda oo maaragtay xalaal qoota oo waligiis afi adan bay cunna wax u geysan sooma aragna marar fara badan oo de dhibka iyo faqriga iyo xanuunka iyo mashaqada qofkaas hays aad la yaabto taasina waa un imtixaan ilaahay adduunkan imtixaan waqti kooban lagu imtixaamo maalmo ka badan oo ka wacan oo ka qurux badan hadiyada ka qaalisan ilaahay uu ugu bedelo marka ubadkeena gabdhaya wiilba
يدد واوين بقفك النقضان با قفك استو امتحان او سبسنس ابيوس اي كمتاي الله سو درسو انو سنكليل النقن ددكو اقول جعليها اقول لو انو لقايب صدو اله انو اولا تعالى دعيستو وارد كالسلدق انو حتى دعاء او يلنو صلى الله عليه وسلم حنوش اي دعاء والد كبتكيس او ادعيه اله واقبلاه ان او سنلقبا او سنستكورن مال او سنلفريسن وان اسكو وان يعني ارنتن وان كوذ جرنا انغا انبا اسكو ديغو اسكو ديف او اسكو ديعانا الهي وح وناكسن مركي لالا دونتن سوال دوحي ترادا الهي ويل وين با لغو ماركتي لغو بريا كلي انان اسلا قيب سنو قفي مالين سكن نقطينا عيب يحمان من اين سن اهينا قفل بودا او سو مري انان وضا مرينو الهي نوحان كبريا يا انغو اذل يؤبت كينا يؤولادين يواردينتين يصومالي يمسلمين ونبا وناك يخير يفرحد يعافماد يبرواقو يأمني يحسلوني يرزق واسع وحلال النسيو وادمات سنتين والسلام عليكم مقادراتك هادنا وحنكو سود وينيا سفية تسمو وسيدا هرو ادنكو بشيغي با اهوية صوماليات ودقن مقالة دان كولومبس سيدو كالة اه وبلد صوماليات وعان اه وليقانو een iyo qof bulshada u qareema oo maaragtay u taagan wanaaga bulshada een aadna u fahansan runtii dhibaatooyinka ay nagu hayso bulshadeena ay ku hayaan muqaadaraadku dhibaatada keenan sida darteedna noo faahfaahin doonta aragtida waaridka iyo sida ay la tahay in wax looga bedeli karo arintan een kaliya waxaan sheegi karaa in daroogadu dhibaatada ay u keento waalidinta iyo dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed dhamaan gudahan anigu hooyanahay ee wiilal dhalinyaran leeyahay gabdhan haysta markasta waxaan arkaa wiil yar oo naqaanay shalay oo maanta waali caadi ah u biyooshay because wuxuu qaatay een gabdho badan ba jira oo xiskoodu wana caadi ahayn because kin yar oo ciyaar ku liqeen ba heerkaas gaarsiye een waxa jira waxyaala waalid ahaan asa Soomaali community ga aynaan inagu daroog soo haysan laakiin aad u dhaan jira caruurteenu isticmaalaan anigu waxaan dhigi karaa sidoo hadda sheekhu bay noo yiri ugu yaraan qof ba dambi ku soo dhacay adduunkan dambi intu dooniba ahade dhalinyaradeenu ugu yaraan labo amba hal daroog way tijaabiyeen ee wiilal iyo gabdhaba een mid ba jira xusuusta ka kaxiyo carruurta qaar kooda darkayso 24 hours-ki dhamaaday ba inaan ayna xusuusanin wad aragteen dhimashadu siday u badan tahay carruur aan intay seexdan dhimanaya waxay liqoonay ku seexdeen badali een waxa jira daro ka yimaada California een wuxuu ku jiraa wax yar oo sida ma aragtay sigaarku kale u sameysan yahay laakiin sigaar ma wax yar oo qorrada ku jira baashan wuxuu eegayay laga shito ee sigaarka laga shito qofku markuu hayo waxaad moodaysaa inuu qaraaxad hayo ama qaraf waxan baashan dabka laga shido inuu hayo laakiin daroog ba ku jira California waa legal $15 baa bedel siya een anuu study badan baan ku sameeyay maadaama hooyaha iyo wiilal haysto waan daba socdaa waxay sameeyaan iyo wixii aan TV-ga ka arko iyo waxaas uu iyaga ka wareysta halkan markuu yimaadana $10 $14 balsiya dhalinyar Soomaali oo ka shaqeysta jira oo California intay ka soo gadan halkan keeno iibiya waa drug aad u xun oo powerful ah een wadankan aynu nimi intu daroogadu ay soo socoto community-da keenno kala ah dadka qaxootiga ah dadka madaw iyo dadka danyartay loo baahneen loo ma ooyanka daroogu intu soo socdo waa in legal xaafadaha cadaanka maalintu gaaray dadka taajirinta wadanka u dhashana legal baa laga dhiga hadda bahashan la yiraahdo in weedka la yiraahdo wadanka dhan in legal bay ka ahayd haddana gobollo badan baa loo sameeyay hadda legal oo la isticmaalo arurta Soomaalidu waxay aaminsan yihiin weedku inaan daroog ahayn kula yaabayaan baad dad ku tiraahdo weedku waa daroog wiilashayda aaminsan inay daroog ahayn sida Soomaalidu u aaminsan yihiin chatku inuu ahayn daroog bay arurteenuna u aaminsan yihiin weedku inaanay waxun ahayn dadka waxba yeelin marka waxa la yiri balaay ka hortag bay leedahay ka daba tag male waxaan u baahanahay inaan dhalinyarta soo fadhiisino miitinada caynkan wiilasha iyo gabdhaha baan keenno aan uga sheekeyno dhaqaatiirta u keenno sidoo kale loo daawadsiyo maskaxiyan dhibaatooyinka uu keenayo daroogan waxyaalaha caruurteenu sahlanayaan
inaynu tusno inaan ahayn wax sahlan. Waalidiintu waxay ka indhalayeen inaan tusno inay yihiin wax aanan la iska indhatiri karin. Dhibaatada in haysata caruurteena single mother ba kuriyo 180 hooyooyin ba kuriyo. Hooyadu waxay ka fikireysaa bilasha inay bixiso inay shaqo tagto baabuurka insurankiisa iyo noloshii kale adduunka ku gadaaman waxyaalaha qaar kood hoos uma eey karto time uma bixisho. Taasi waxay keentay wiilashayna in isdilaan, waxay keentay inay daroogo qaataan, waxay keentay inay wax kasto Ilaahay diiniyan inooga mudnuucay caruurteenu inay sameeyaan. Hadda for example sinado kale waa wax weyn dambi kabiira oo daroogada ka xun weeyaan. Haddana dadkeenu uma arkaan caruurteenu maanta waxaan uma arkaan because lagalama hadlo. Waxaan u baahanahay culimadu inay caruurta u sameeyaan sidano kale study groups oo kale la isku yeedo lagala hadlo sinada. Iskuulka markay dhigtaan ilmihiina waxa loo sheegaa sinadu xanuunaday keento. Waxyaalaha ay kaga hortagi karaan laakiin dhibaatada ka weyn ay inoo keenayso asadiiniyan ciqaabta ka dambeysa looma sheego. Waxaan u baahanahay in madaragtay hooyooyin iyo aabooyin wadaadada iyo waalidiintu inay wada shaqeeyaan. Dhakhaatiirta iyo maxaan ku dhahdaa ay waalidiintu inay wada shaqeeyaan. Waalidiinta waxaa looga baahan yahay guryaha inay ka soo baxaan qabyaaladda iyo waxyaalaha aan loo baahnayn ee meelo kale inaynu ka fikirno waxaan gacanta ku haysan. Waad aragteen maalin walba laba wiil oo hooyo wada dhashay god loo kala jeediya. Dhibaatada taagan isdilka. Isdilkan waxa keenaya dibad joogan tirada badan baa keenaya. Daroogada la qaadanaya keenaya. Freedomka keenaya. Waxaan haysanaa wiilal 30 jir ah, 20 jir ah waddankan ku koray oo aan shaqeysanin. Caruurteenu 100% 100 high schoolka way ka baxaan laakiin 100% 5 ba jaamacadda ka baxaan. Waayo maalintii high schoolka qalin jabiyaan waxay noqonayaan biciidka duurta gale. Hadalka waan ku dheeraaday. Idinkana waxa idin wadiin mahadcelinaya. Mariyam ku mahadcelinaya iyo sheekha iyo dhaqtarka dhamaan. Laakiin waxaan u baahanahay inaan one day ka dhigine maalin walba aan keenno oo aan ka hadalo. Hadda markii la sawirayo maskaxda qof walba cudur baa ku taagan. Waxa la yiri niba meesha buqtaa isaga bilbisha. Dhaqtarku wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatada ay daroogada maskaxda u keento. Ana waxaan haystaa wiil yar oo autism ah. Maskaxdeedu waxay ku maqnayd alamiyo taabto barta maskaxdaas. Wiilkayu galaga hayo miyuu sheego. Macnaha maskaxdeenu wax yar dhafar kama qaadi karto. Markaad maanta seexanayd berri seexanin habee maanta kale waa dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin. Markaad daroogo aad qaadatidna qaybaa gubanaya. Anu waxaan aqaana caruuro family members oo maskaxdoodu maanta aanay caadi ahayn. Shalina they was most beautiful kids. Waxaa keenay wax yaroo qaldan oo ilaqeen oo qaateen. Waalidiinta waxaan idin dhihi lahaa jeebasha wiilashiina fiiriya. Waxaydan filim baa kasoo baxaya. Guryaheena waxyaalo badan una Ilaahay raali ka ahayn. Ubadkeennana qeyrkood ka reebay baa yaala. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo ururiyo aan waxyaalahan hayo oo maalin aan isku nimaadno aan idinla imaado because wax kasta oo aan dhalinyarta ku arko ku gurigayga soo booqday iyo ku aan dhalay iyo waxaan gaariga ka dhexlay iyo meelaha ay tagaan maran ka daba tago waxaan soo helay waxyaalaha aad u tiro badan baan hayaa ma lihi macnaha waa wax gurigayga ka dhaca laakiin ay si caruurteenu waxay sameeyaan waxaan aqaanaa more than 40 wiilal yar oo rabariir u ahay iddo u ahay wiilashada la saaxiib aan daris ahayn kaan arkaba waxbaan ka wareystaayo waxbaan ka qaada so there's many things aan hayo oo maad aragtay aan ku arkay ay caruuraha ay sameeyaan especially caruurahan Soomaalida ahayn ee caruurahayna la saaxiibka ah inta badan dhibaatadu waxay ka timaadaa Soomaalidu waxay tiraa cuur geela nirig ba cambaareysa hal wiil ayaa wuxuu baranayaa wiil aan Soomaali ahayn oo wax badan sameeya halka wiil waxa markuu soo barto community uu kula soo noqonaya wiilasho xaafad oo dhan uu qabad siinaya marka waxaan u baahanahay inaan baraarujin badan sameyno inaan soo dareerno inaynu fanaaniintu isdhihinaan u fanaan baanahay magac baan leeyahay I don't need the community waxaas inaynu culimadu isdhihinaan u sheekh baanahay oo cadaabta inaan ka sheekeyo kaliya la idiray inaan dhakhaatiirtu isdhihin clinic yar hal igu yimaado kaarkaan xuqdo inaan sidan oo kale loo soo baxo isku yimaada loo baahan yahay oo maad aragtay caruurta kuwa dhalan doonana loo faa'iideeyo kuwa gacanta ku haynaa loo faa'iideeyo aad baan idin salaamayaa oo mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ما شاء الله ان جزاكم الله خير دمانتين ان وحد هلكان كما قشين مانتيتو ان وعي جدين اد فر بدن رنتي او عافيماد ان يو دين يو وارد انتبا xug aad ah loo wadaagay aan ajalkan wuxuu ugu horeeyaa ajalada badan oo insha Allah arintan ku saabsan aan soo duubi doono aan waxaana la soo gelin doona social media iyo TV-yada baa laga soo deynaya marka Ilaahay ayaa mahad iska leh waxaan ummada Soomaaliyeed rabnaa inay ku baraarugto
een muqaadaraadku say u sheegan dadkii ugu horeey waa musiibo adduunka dhan haysata een Ohio waxay ka mid tahay isteediyada ugu badan oo een hadda dadka isdirka suicide-ku ku badan yahay sanad kasta in ka badan een 800 kun qof ku dhawaad ba waxay u dhintaan suicide-kii oo gaar dilin oo wax kale ku dhicin oo xabad lagu dhufan suicide-ku isdila dadka inta badan isdilaayeen waa dad mentally ama maskax ahaan u caafimaad qabin addiction kuna am iyo xanuunka maskaxdana way isku xiran yihiin oo qofku suu dhaqtarku u sheegay ama asaga maskaxdiisa gubaya markuu waxa galo ama markuu horuba qabay xanuun maskaxda ah oo xanuunka maskaxda ama muqaadaraadka u geeyay marka take home message ama waxa aragnay inaad ka qaadataan insha Allah fariintan waxa weeye muqaadaraadku waa musiibada dadku in haysto diin malahan sinjiyad malahan qoomiyad gooni kuma dhacdo cudur cadaan ma aha Soomaalida iyo muslimiintu dadkay u lamid yihiin way ku dhacdaa ilmihiin way isdilaan muqaadaraadna way cunaan markeena hurdada ka kacno u feejignaano oo tashano oo culimada iyo say u sheegtay safiyatusmo iyo waaridka iyo iskuulka macallinka iyo dhaqtarka iyo kulligeen aan ka wada qayb qaadano aan iska deyn aamuska aan la aamusanahay oo aan qarsanayne aan caawimo raadsano daawooyin baa jira meelo dadka wada geeyaa jira wixii xog u baahan tihiin insha Allah ajirkan gadaashisan ku soo wadaageyna meelaha daawooyinka iyo fariimaha laga heli karo halka nagala soo xiriira waa mahadsantihiin.